تري مناسبة دانو هاي دميت لغو حرق جرعي قيب دلواد دوكسي سراء شراء جامع كاسو دوكسي سراء سي عصري اللوري سي عين هير قلي سي هاي دا سي اسبي هي ولي با وكاشان سي وزيارة دا وحبرشا دا هيدا هي تعليين سراء دورد قبلايت كالقلمي وحنا مناسبة دلو حرق جرعي كاسو قيب قلي مزولين كترسل مامل قد قمدا وزير كوحين كا وزيارة دا وحبرشا دا وزير كا عافيمات كا يولو مسولين كا سعوتي هاي دا كورمير كوبن كدب ايا وحا هالكا سي هذا الكجي دي qaar kala duwan hal door ka iyo waliba bulshada kala duwan ee degmada ayagoon u mahadcelinayaa hay'adda hirgelisay iyo waliba wasaaradda waxbarashada intaan oo dhisma ah oo infrastructure oo iskuulkaas u baahna lagu fuliyo ciddi agaasintay hawshaas oo ugu horeeyaan madaxda sare ee galmudug iyo wasaaradda waxbarashada hay'adaha kala duwan iyo shirkadda OBIC inay intaas oo dhan ka wada qayb qaateen oo heerkan degdeg ah ay soo gaarsiiyeen runtii waxay mudan yihiin intaan iyo in ka badanba inaan u mahadcelino anigoo shacabka afkiisa ku hadlaya waxaan rabaa inaan u mahadceliyo ummadihii lacagaha bixiyey kii hirgeliyey dhismaha kan oo liibaan iyo shirkadiisii ah oo aan aad ugu qanacsanahay dhismo qurux badan oo fiican intaa ka bacdi ilaahay ha ka dhigo ardada iyo waxbarashada inay kor u kacdo oo wax la barto dalka cusub ah in la xarig furo wuxuu ka kooban yahay dhismahan qaybo fara badan fasalladii waxbarashada hoolkii shirka waxa la yiraahdo suuliyaashii oo gabdho iyo wiilalba leh xafiisyadii maamulka waxa la yiraahdo laboratorigii iyo garoonkii kubadda cagta adeegyada faraha badan oo saaidkaana lagu daray oo baahidii maxaan ku dhahayta dhammaan ardada laga wada jawaabay cid allaalay ciddii ka soo shaqaysay oo dhammaan waan u mahadcelinayaa mas-uuliyiin ka tirsan hay-adda CISB oo iyaguna ka hadlay ayaa sheegay in mashruucani lagu guuleystay waxayna dhanka kale u mahadceliyeen kambaniga OBIC oo mashruucani hirgeliyey cabud waaqi ayaa nasiib u yeeshay middiidana waa dadaal ay ku bixisay wasaaradda waxbarashada ilaa iyo xafiiska madaxweynaha marka annaga hay'ad ahaan meeshii ay dowladda farta ku taagtay inaan wax ka dhisanayo qorshe ahaa marka hay'adda waa dhistay ammaanteeda iyo dadkii idiin keenay waa wasaaradda waxbarashada galmudug midda labaad waxaan jeclaan lahaa inaan u mahadceliyo kambanigii dhisay meelo badan ayaa dhisnay hadda dhismaha waxaa la socday dhowr meel oo extension laga sameeyey meel kambani aan lagu celinin oo mar laba saddex aan lagu celinin shaqada ma jirto laakiin maalinta ugu horreysa oo aan aragno ku qanacnay marka sheekh leeban iyo kambanigiisa waxaan rabaa inaan si qaas aan xuso ugu dambeyntii gudoomiyaha degmada cabud waaq wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada oo kulanka soo gabagabeeyey ayaa ka hadlay muhiimadda ay leedahay in iskuullada noocaana laga hirgeliyo deegaanada sidoo kalena waxay xuseen in cabud waaq ay nasiib u yeelatay iskuul heerkiisu sarreeya oo noocaana cid kasta oo dhismahan quruxda badan ka qayb qaadatay inuu ka hirgalo degmada cabud waaq oo ay ugu horeeyaan wasaaradda waxbarashada galmudug oo kale hay-adda jasbo iyadana hirgelinta lahayd iyo midowga yurub oo fanka bixiyey intaba waa u mahadcelinaynaa runtii dhismahan saa u quruxda badan keliya un waxaa lagu heli karaa waa magac dowladeed waay dowlad unbaa hirgelin waxaa garan karaa qofka aan wax qori karin oo qof kalanta u yarta oo arrimihiisa shaqsiga iyo brifatkiisa oo dhaa ii qor qofkaasaa garan kara cilmi iyo akhris iyo qoraal waxay ku fadhiya waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinaa dad dhowr ah oo ugu horreeya agaasimaha guud wasaaradda waxbarasho oo shaqadan muddo fara badan kasoo shaqeynayay iskoolkan oo ah iskoolkii lixaad oo hay-adda ay dhistay oo ma aragtaa in laga shaqeeyo in ma aragtaa magaalada cabud waaq loo dooro waqti badan ku bixiyey sidoo kaleto waxaan rabaa inaan u mahadceliyo OBIC oo ah kambanigii dhisay iskoolkan quruxda badan oo runtii xaqiiqdii aad dareemi kartid qarashkii ay qaateen inay sidii dhabta ahaydo loogu talagalay ay u geliyeen maxamed bashiir usmaan xilif warbaahinta qaranka degmada cabud waaq